بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملكستو أندقاد هانيسان وتلفشن كعالمي يونيفرسال ستوديو كويا لندن ونسيطو سيدن كغيسو قدبنا ينو برنامج قدهان باكو سابسان معلنتي كوبيا لباتنكا أكتوبر يكون يسقال بقول يلحدن يسقال كي ملتري ويدلك الصومالية أي حكم كحوق كوقب سدين أنديقو كدادنين دلك الصومالية وحو حرية دي سقاط يكون يسقال بقول يلحدن كي waa marka kadib noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Soomaaliya Allah u naxariistay Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cade muddo kadib ayaa doorashooyin laga abaabulay dalka Soomaaliya waxaana ku tartamay Aadan Cabdulla Cismaan Allah u naxariistay madaxweynaha ahaa iyo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaake kadibna waxaa guuleystay mudane Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaake iyadoo hadaba xaalku sida yahay dalkuna uu raisul wasaare iyo madaxweyne iyo golaha wasiir iyo baarlamaan uu leeyahay هيكل دولدنمانا اي كجرت قودهان با اي دموقراديا دالك صوماليا ايا كوبيا لباتنكي اكتوبر كون يساقال بقول لحدن يساقال كي ملتاريقو وحا ينشيغان اي حوك وقبسدان دالكا وحيا وبدن اي قيل كردغان وحي كو قيل كردغان شانية طبانكي اكتوبر سنت كاس لحدن يساقال كي ان لديلي مدحوين عبدالرشيد علي شرماكي تاس او اي كوشيغان ملتاريقا دالك قبسدان اي تاي ندام درو ايو مام الحمو waxa kale oo ay sheegeen musuqmaasuqa iyo jahawareerka iyo dib u dhaca iyo arrimaha ay u arkeen inay yihiin waxaan wanaagsanayn sida ayagu ay qeyl uga dhigeen in ay dalka dartaas arintaas darteed ay u qabsadeen militaryga dalka qabsaday 12 October 69kii waxa horseed ka ahaa Allah u naxariistay General Maxamed Siyaad Barre markii hore tirada ciidamada saraakiisha ee dhalinta yar iyo saraakiisha da'da ahayd iyo da'da dhexe lama kala saarin tiradoodu intay ahayd ragga dalka qabsaday laakiin markii dambe ayay ku sheegeen tirada 52 in ay yihiin saraakiisha kacaanka dalka ka curisay markiiba waxa la abaabulay barnaamijyo lagu sheegayo in dawladihii hore ee 9 sano ay ahaayeen kuwa aan qumanayn oo aan wanaagsanayn abwaaninta ayaa markiiba la wargeliyay iyo hoboladii iyadoo loo sheegay inay heeso iyo waliba tixa kala duwan ay tiriyaan oo ay kacaankana ku ammaanayaan iyo militariga isla markaasina ay ku waxyeelaynayaan amaba ay ku sheegayaan magaxxumo raggii 9 sano dalka hoggaaminayay jago kasta oo ay hayeen militarigaas isaga ahi dalka waxa uu haystay 12 sano sanooyinkii ugu horreeyay militarigu ayagaa isku koobay wax walba oo waxay ka ilaalinayeen dadka rayidka ah inay ka soo dhawaadaan laakiin markii dambe furfurnaan ayaa dhacday oo markaas hay'adihii laftoodii loo sameeyay xogayaasha dawladda oo xogayaasha dawladda marka la sameeyayo iyada lafteeda ragga golaha sare ku jiray ay ahaayeen ragga ugu horeeya ee ayagu jagooyinka qabanayay madaxweynaha dalku waxa uu ahaa madaxweynaha golaha sare ee kacaanka ahna madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya waa Jaale Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto madaxweynaha ku-xigeenka koobaad waxa uu ahaa General Allah u naxariistay sareeyo guud Maxamed Cali Samatar محمد علي السمطر وحا او قبتي جاغوين كلا دوان او اي كمتهي انو نوغدي وزيركا وزارة دا غاشاندقا او مدى اها انو نوغدي تلياها عيدامادا حوغ دالك الصوماليات او مدى اها اي انو مدى اها رئيس الوزارة ها دالك الصوماليا مدعوين او كحيقين كلاباد وحا او ها الله اون حريستي جنرال حسين كلمية افرح او يساق اللفتيسو جاغوين كلا دوان قبتي oo raggaas ayuu madaxweynaha ku xigeen ka sakooba gudiga siyaasadda golaha sarena ku jira in haddana wasiir ahaayeen waxa uu noqday Xuseen Kulmiye wasiirka arrimaha gudaha waxa uu noqday wasiirka qorsheynta qaranka waxa uu noqday gudoomiyaha baarlamaanka ama gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliyeed madaxweynaha ku xigeenka saddexaad waxa uu ahaa General Ismaaciil Cali Abukar oo ahaa madaxweynaha ku xigeenka saddexaad isla markaana ah gudoomiyaha gudiga siyaasadda golaha sare ee kacaanka isla markaana noqday wasiirkii warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee Soomaaliya waxa kale oo isagu gudiga siyaasadda ku jiray waa General Ahmed Suleyman Abdalla oo isaguna jagooyin kala duwan qabtay sida wasaaradda arrimaha gudaha sida taliyaha ciidanka nabad sugida sida wasaaradda qorsheynta iyo jagooyin kale dalka Soomaaliya dhowrkii sano ugu horeeyay waxyaabo badan ayaa ka hirgalay sida qorista afka hooyo iyo waliba marka la fiiriyo abaartii daba dheer ee 47-kii oo dadkii la soo raray oo la dejiyey dhulbeereedka xagga Dujume ee Jubada Dhexe iyo Sablaale iyo Kurtuwaari Shabeellada Hoose iyo Ceel Axmed ilaa Cadale oo kaloomaysato iyo laga dhigay Beereley ilaa iminkana inta ayaga facoodii ka nool halka ay ku sugan yihiin 1976-dii bishii Juun waxaa la aasaasay xisbiga hanti-wadaagga kacaanka Soomaaliyeed xogayaha guud ee xisbiga hanti-wadaagga kacaanka Soomaaliyeed waxa uu noqday
جنرال محمد سياد بري او اها مدحوينه غولها سره ايه كعانكا مدحوينه جمهوريته اسلام ماركاسنا خوغيها غود نوقدي حبناها غولها دحي حزبيغان تي وداغا كعانكا سومالييد waxay ka koobnaayeen xubnihi golaha sare ee kacaanka iyo xubno kale oo isugu jiray xogayaasha dawladda ama wasiiradii iyo waliba dad kale oo iyagu xubno ka noqday xisbiga anti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed waa u baahay waxa uu ku baahay gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ayadoo la sameeyay xogayaasha xisbiga gobolada iyo xogayaasha xisbiga degmooyinka oo ay weheliyeen gudoomiyasha gobolada iyo waliba gudoomiyasha ee degmooyinka ilaa xubin xisbi tuulo kasta ayaa la geeyay waxa la furay برنامج بدن أو دتك حبين حسبي أي كون نقول يان سلامر كاسين الله برا يا رم بدن رك بدن أو كادرين تحسبي يا لغوص أو بري وده مكال دوان مارك الله في ريا جوجو ينكاسي وحي عيان كوا أو كعان كوا جل ها ينو يسوق وحقبتي نبتي يلجو يدينا أو كم يري دتك الصوماليات عليس أي يمد يسكهرمات مارك الله في ريا حاجة دولة دي جرتي مركز يوليبا علمادي iyadoo ay qoonsadeen arrimo marka ay dawladdu ka dhawaajisay oo ay go'aan ku gaartay xagga sinnaanta ragga iyo dumarka taasii waxa ay keentay 1957kii wadaaddu dhawra in la toogto oo loo arkay inay kacaanka ka hor yimideen xilligaas waxa loo arkay xilli talaabo khaldan lagu dhaqaaqay mar hadii wadaaddii la laayay iyadoo loo arkay in hadii culimada la laayo xaalku aanu qumanayn dalka Soomaaliya 1977kii military-gii jiray waxay dagaal la galeen ciidamada Ethiopia taas oo ay guul weyn ka gaareen marka la fiiriyo dhulka la gaaray iyo sida loogu dhawaaday magaalada Addis Ababa saraakiishii sare iyo saraakiil xigeenkii Alif Leedi iyo Dab Leedi ayaa ka qayb galay ilaa aqritaankii xagga ruushka iyo xagga kooba gurmad uga yimaado xagga Ethiopia kadibna ay dhacday sheekadii ahayd ka baxay ciidamadu markay ka soo laabteen dagaalka oo dagaalka sidii la rabay aanu noqonin culays xoog leh oo dhaqaale ayaa yimid taasii waxa ay keentay dalka Soomaaliya markii loo arkay inuu hore u socdo wixii markaa ka dambeeyay xaaladu inaanay qumareen barnaamij iyo laba lagu ma soo koobi karo marka la fiiriyo waxyaabo badan oo ka dhacay dalka Soomaaliya guud ahaanba dad badan ayaa waxa ay tabanayeen in dhibaato ay ku dhacday dad badanna waxa ay tabanayeen in jabhadihii ku kacay dawladda oo ay ka mid ahayd SSDF jabhadii SNM iyo jabhadii USC dhammaantood dadkii ka soo jeeday dhulkooda in kacaanku uu dhibaato gaarsiiyay dad badanna waxay arkayeen in kacaanku uu dalka barwaaqeeyay kacaanka laftiisana waxa uu sheegtay inuu yahay kacaan barakeysan barnaamijyo halkan aan ka sii deynay ayaan raggii golaha sare ee kacaanka qaarkood kala sheekaystay barakadaas ay sheegeen inay jirtay in kale laakiin waa ay macneeyaan haddaba daawadayaal barnaamijkeennan waxaynu ku xusuusanaynaa militarigu dalka markii uu qabsaday barnaamijyo kala duwan ayuu abaabulayay dalka waxaa lagu qabtay shirweynihii ururka midnimada Afrika 1974 waxaa marti gelisay dawladda Soomaaliyeed shirka isaga ah madaxdii ka soo qayb gashay Afrika ka qaybgalka shirka kasoow wadamada Afrika qaarkood waxa ay tageen meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya dalka Soomaaliya militarigiisu aad buu xoog badnaa marka loo fiiriyo militariga qaarada Afrika wadamo badan oo Afrika oo ku jiray gumeyste ayaa dalka Soomaaliya ciidankiisu ay ka taageereen xagga tababarada iyo abaabulka oo wadamadaasi ay ahaayeen kuwa gacanta gumeysiga ku jiray Soomaaliya ciidankeedu waxa uu gaaray heer aad u sarreeya oo lagu tilmaami karo inuu yahay libaaxa Afrika wadamo ka tirsan qaarada Afrika hoggaamiyashooda markii Soomaaliya yimaadeen oo ay arkeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaarkood waxay arkayeen in ciidankaasi uu iyaga ka xoreyn karo gumeystihii markaa iyaga gumeysanayay ee haystay haddaba qaar ka mid ah guddigii siyaasadda ayaynu halkan ku soo qaadanaynaa iyagoo meelo kala duwan tagay waqtiyo kala duwan khudbado kala duwanna ka jeediyey balaynu qaar ka mid ah xusno biidnillaahi kariim madaxweynihii jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya jeneraal maxamed siyaad barre iyo wafdi uu hoggaaminayo oo uu weheliyo madaxweynihii afrikada dhexe dr jim bedel bukaza ayaa waxay tageen magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose halkaas oo ay kula kulmeen madaxda gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada wariyaha gaarka ee jeneraal maxamed siyaad barre markaa wuxuu ahaa allah u naxariistay cabdixaaji gobdoon oo muddo dheer wariye uu ahaa gaar ah adduunyada meelo badanna la tegay ilaa iyo 100 waddan iyo ka badan labadaba way dhinteen iminka waxaan jeclahay cabdixaaji gobdoon oo khudbaddii ka dhacday kismaayo soo gudbinaya kadibna madaxweyne siyaad kusoo dhaweynaya waxa hadaladoodii ka mid ahaa macallinka tuuradda jaalle jeneraal siyaad iyo martidii sharafta lahayd ee ka socotay dalka jamhuuriyadda afrikada dhexe ee uu horkacayay jeneraal bukaza
dhawaantan intay booqashada ku marayeen gobolka Jubada Hoose macallinka Tawradu waxa uu khudbada u jeediyay ardada wax ku barata dugsiyada magaalada Kismaayo hooyooyinka iyo dadka dawladda u shaqeeya ragga madaxda ka ah laamaha kala gedisan xafiisyada dawladda ee gobolka Jubada Hoose magaalada u weyn jalle general siyaad khudbadii uu kula hadlayay caruurta daada cusub ee Soomaaliyeeda tawriga ay u koraya waxa uu ku tilmaamay iyagu inay yihiin kuwa barito xilka la wareegi doona dalkeena oo ka shaqeyn doona jamhuuriyadda demokraatikada ee Soomaaliya horey markeeda iyo sidii ay ugu taagnaan lahayd hindisooyinka maanta aanu dhisayno oo ayna u socodsiin lahayeen riyooyinkeena maskaxdeenna ku jira ee sanadyada fogfogiyey dalkeena hor imaan doona jalle general siyaad waxa uu yiri caruurta aad ayaan u jeclahay waxaanay tahay jacaylka aan u qabo mid aan ku kalsoonahay oo aan hubo caruurtaasi inayen iyagu dambi ayan ku lahayn dhibaatooyinkii dalkeena ka taagnaa jiray intii dib u socodku dalka uu maamulahayay inuu qalbigoodu nadiif yahay maskaxdooduna ay nadiif tahay haddii wax wanaagsan lagu abuuro ay waxaasi qabsan doonaan oo ay noqon doonaan berrito kuwii iyagu dalkooda ka shaqeyn lahaa horey markiisa kana daafacda awoodda dalkooda iyo gobonimada dalkooda cadowga jalle general siyaad guddoonshaha golaha sare ee tawradda marka dabadeed waxa uu hooyooyinka ku waaniyay isagoo mar kale la hadlayay dumarka inay hooyooyinka ay xanaanayaan caruurarda oo ay ka shaqeeyaan sidii tacliin ay u tegi lahaayeen oo ay waxbaraan oo ay ku kaaliyaan sidii aqoon wanaagsan ay u yeelan lahaayeen macallinku wuxuu yiri hooyooyinka ayaga abuuri karaya Soomaalida cusub ee aanu dhisayno iyaga ayaana guul ka soo hoyn karaya siyaabihii aan u hirgelin lahayn ula jeedooyinka maanta aanu kaga shaqaynayno dalkeenna sidii aanu kaga xureyn lahayn dhibaatada dhaqaalihiisa haysata misna dadkeenna aanu kaga xureyn lahayn cudurka gaajada iyo aqoon darida kadib marka uu macallinka Tawradu la hadlay hooyooyinka iyo dhalinyarada dugsiyada wax ku bartay magaalada Kismaayo waxaa markaasi uu la shiray oo khudbad qaayle u jeediyay dadka dawladda u shaqeeya ragga madaxdu waa laamaha kala gedisan ee magaalada Kismaayo macallinka Tawradda khudbadiisi waxa uu ku yiri kulankeena caawa waxaan uga jeednaa awalan inaan gudigeen idin wada arko idin wada salaamo macdan aad ka tihiin amaad tihiinba mas-uuliyiintii waaxda dalka dadka danihiisa ka wakiil ahaa ama ka mas-uul ahaa haddii loo eego caamiyada wadanno waxaan aad idinku ammaanayaa sidii aad wixiin isugu duwateen markii sidaan galabta uu sheegay cadooyinka xumaa iyo ictiqaadka xumaa lagu fakari jiray ama lagu dhaqmi jiray waxay ahaan jirtay ninkaa un markaa meesha mas-uuliyaddu ay ugu badan tahay in la yiraahdo adiga muxuu ahaa ama isagoo ammaantoodan iska xabsado ama muxuu ahaa isagoo ictiqaato inuu isagu keligii wax isku duway xaqiiqdii marka waxaynu ognahay nin keligii wax qaban karaa ma jiro haddii dadka la joogaa la nool la mas-uul ah xubnaha badano ayna wax la qaban marka waxaan aad idinku ammaanhayaa gidigiinoo idil gobnarka ugu horeeya madaxda kaleeto oo ama distriktooyinka ama hay-adaha kala duwan oo dawladda xubnaheeda ah in dhammaantiinba oo dhan inaad iskugu tagteen kana aad ka gaarteen dhoweyn sidii caadada soomaalida ay ahaan jirtay iyo martigelin fiican una qaranta dadka soomaalida ah iyo rijinka labada Madaro, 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 mad
وهجاك محمد علي سمتر وحوها جنرال مركل فيريو درجة ده سرية جود قفك اللباد أيوها يقو سرية دلك الصومالية رجيم ملتيري قبصدي وحو نقضي وزيرك قاشان رجا تليها عيدا مضى إيو وليبا رئيس الوزارة دلك الصومالية رجا دو صاحبة أيها هايين لبا محمد سياد بر الله ونحريستي محمد علي سمتر هرانتي تدباتنات كي وفدي كسعودي ودن كي يوغاندا أيا وحا يتغان مقالة مقدشو وفدي غاس وحي ايغان ميلك الدوان او صوماليا او ادو جعلايستان سيدا اي وحو سعودان ايو قرشو سيدا او يهي وفدي غاس ايو جنرال محمد علي السامتر ايو وحي ايغان حرونتا توابرك حالاني الكاس او كسو دوية تليه حلقاس الله ونحريستي جنرال آدن كدبنا خطبات ايو كتشي دي يدو ولي بوالدين تنا اي تشوغين حرونتا حالانا اي هيد حرون لغو توابرو دادكا شغالها اه اي دبداها وحكو صوابرتا ايو ولي با كوا كلا اي دوكسية دا سركبها انتا اني شغادا قرنك قلين ان اي توابر اي سوقاتان هدبا خطبات دي والكا كتشي دي جنرال محمد علي السامتر حرونتا حالانا او خطبات دي راهيد وعكمدها تليها حرونتني أنيقة بعد ما هبين لويد عن بلان إذن كقاضي سؤالها قاركود عن إذن إري حالان مركان تقنوه مالين تعيدن مدى أدو تقدون تان بان جوابت إذن كسين دونا وحان كلي أستاقي إنان سؤاليه مالين تا هبين كي لويد نو تقنا إنان وح جوابه إذن كسين إنتان سؤالها جوابتو دي عن قلين waxaan jecelahay inaan dhowr kelmadood raacsado xaruntan shaqadeeda iyo waxa madaxda militaryga ah ee halkan maamusha macallimiinta halkan ka shaqeysa waxa waajibaadkooda uu yahay iyo dadka ka baxa xalane sida laga doonayo inay noqdaan dadka halkan tacliinta ku qaato sidoo jaala aadan inoo sheegay waxa waxay u qaybsan yihiin laba nooc kuwaas oo ah dadka dawladda u shaqeeya أما dadka dibadda tacliinta dheer ku soo qaato ka yimaado dabadeedna xafiisada dawladda dabadeed tagi doona iyo ardada iskuulaadka secondaryga ka soo baxda labada cul waxay kala leeyihiin laba program oo kala duwan qolana waxay qaadataa 6 bilood culka kalena waxay qaataan 3 bilood sida caadiga sida runta ah nidaamka ama sharciga u yaal waxa weeye ardadana inta 6 bilood ay ugu yartahay معنا وحاوي إلى سند وكجري كران شرعي وحولي هاي لح بلود انت يغيرت هاي سند نوكو بضانت هاي علك دولد وشقيانا وحولي هاي انت سدح بلود يغيرت هاي معنا وحاوي كبضان نوالا سيني كرا لكن إلى الآن نظام كي أنكسو ودني وحوها قولنا سدح دوضي بلود إنانا لوغا بضانين قولنا لح دوضي بلود إنانا لوغا بضانين انت اي كجران سكول كاني وحيقاتان دروس وكلا ببحسن حق هنون انت اما مبدأ هولي هانتي وذاقة اني برطان سيدا اللوغة هيرقيلين ايو ودن كياغانا اني برطان مبدأ ركومدي سواوين وخورة اني برطان سيدا النظام كاللو فلين ايو صوماليا اللوغة فلين ايانا اني برطان وحي كالوقاتان دروس سيدا حفيسي اللوغة شاقيو dadka ka shaqada dawladda hayay waxay u badan yihiin haddii muddo badan shaqada ku soo jiray waa iska garanaysaan shaqada xafiiska intooda badan waa dadka xafiisada ka shaqeeya waa dad madaxa waa dad ma garanaysa aanan u badnayn shaqada soo socodka ah markaana shaqada xafiisada waxa u caada ah ninka inuu caajiso inuu naaxo in caloosha ay weynaato in caafimaadkiisa oo xooga wax u dhinmo marka hore faa'iidka ugu weyn oo ay ka helayaan waxa weeye dadka caafimaadkooda oo soo noqda oo si buuxa ay uga faa'iideystaan حديدي وانا قدوني يو حقي يقيل دوسي اي قوي دلاعي يو قوي حما حديدي وانا قدوني يو
حق يقيل الدوسي اي كوي دلاحيو او قدالكو dalkii iyo dadkii iyo caalanka ba daryeeshay dalkii iyo dadkii iyo caalanka ba daryeeshay rabbi haydin daaye waydin dabgeleyna rabbi haydin daaye waydin dabgeleyna daalimayne ربي هيدين داي ويدين دبقلينا ربي هيدين داي ويدين دبقلينا داري مين داري مين باقاك الله ونحرسته جنرال حسين كلمية أفرح وحاو كتر سنة قولي سرائك عنك waxaa uu ahaa madaxweyne ku xigeenka labaad ee golaha sare ee kacaanka waxaa uu noqday wasiirka arrimaha gudaha wasiirka dhinaca qorsheynta iyo waliba waxaa uu noqday gudoomiyaha golaha shacabka ama gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya waxa uu ka qayb galay munaasabado kala duwan isagoo khudbado kala duwan ka jeediyay dhinaca kale waxa uu ragga golaha sare inta badan uga duwanaa isagoo ahaa nin isboortiya oo ciyaaraha aad u jecel oo daawan jiray ciyaaraha qaybahooda kala duwan haddii ay tahay kubadda cagta kubadda kolayga iyo weliba kubadda laaliska iyo ciyaaraha kale jeneraal xuseen kulmiye afrax waxa uu raantii toddobaad tanaadkii iyadoo uu weheliyo duqii magaalada muqdisho ee xilligaas ay tageen degmada kaaraan oo ka tirsan degmooyinka gobolka banaadir halka oo ay ka fureen saldhig booliis oo muhiim u ahaa guud ahaanba bulshada gobolka banaadir gaar ahaan reer kaaraan way soo dhaweeyeen uu ka mahad celiyey khudbad ayuu u jeediyey jeneraal xuseen kulmiye afrax reer kaaraan hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soo dhaweyntaadanaana soo dhaweyseen reer kaaraan ee weliba uuna soo dhaweeyey ninkii beledka u madaxa ahay oo nagu soo dhaweeyahayo meel la yiraahdo gurigii amaanada gurigii amaanada waxaan ka wadaa stationkan kaaraan station ununku ma lahaan jirin dadna shooki buu ugu yeeraa dadna station buu yiraahdaa dadna station uu yiraahdaa waa luuqdii hore aan dhaxalnay laakiin golahan waxa waaye golihii amaanada qofkii soo gasho waa ammaan gashay falligaa marka waxaa iska leh oo mahadaa leh oo anigu booliiskii ninkii ka madaxaana reer kaaraan haddaad tihiin aan idinkugu dhiibi doono oo weliba aan la dardaarmi doono oo aan dhihi doono kaama dhacda lagu saaro hadday kaa dhacdana ka daba dhac idinkaan idinkugu dhiibayaa micnahaan leeyahay idinkaa iskale stationka idinkoo idin ammaan gala dhibaatadaad hore ugu qabteenna sidii jeneraal axmed maxamuud cadde uu idiin sheegay ninkii beledka ka madax ahaay tawrada sarena kamid a sidoo haddaba idinku yiri waa la socsocday aniga laftirkayga dhowr jeeraan idinku warwareegay beledka dhexdiisa aan xaggay xagga u dhex qaaday mahan kaaraan la yidhaahdo tan ceelka garoorsi waa socday inaan nal ku aali jirin biyanay iyaan ka qodnayn dadkiina uuba ka kala haaday maha oo umad haddii la habaaraayo waxaa la yidhaahdaa mudulahaagu dameeraa ku ergelaano marka iyadoo xoolo kaliya iyo baahal iyo dad safara iyo kaliya ay socdaan lana cabsaayo waa imid aniga laftirkayga odey axmed jeneraal axmed maxamuud cadana waa i keenay hamiino badanaan isugu nimid mahan sharaftaas beledkaas waxaa sharfay muga magacaas u yeelay soo nadaamiyey isku toosiyey
نال كان نورايا بلد كان دلو ماشان دلو هذا جوب تانو أمان كانو بحني أو استيشن كي كاران لديه دانا هذا كبعد هدي الله يراهدو جرينا دانا وينا دانا بلد كحدن كيس إنه من غلابة إسكسور تودا أو كاران ما هنا وحكلات إن لبح يا كاران وين إن لبح جنرال اسماعيل علي ابوكر وهو كميد اها حبنيه غوله سره ايه كعانكا ايه وحكا عريي 1996 وهو ها مدحوين كحيغينك سدحاد ايه دولدي سوماليه ايه غوله سره ايه كعانكا سلامركان اها قدوميه قدقة سياسة ايه غوله سره ايه كعانكا نقضينا وزيركا لنعا ورفافينتا ايه وليبا وعيه قلينتا وهو كقيب غلي ايه جنرال اسماعيل علي ابوكر ايه مدو برنامج كلا دوان يو حرومة كلا دوان أو كقد بدأ يي سقو مركز مثل يي قلها سرعة كعنكا ولو مركز دم بقى دعدي إن رجع سقو وكتر أو ولبا نكلا وصنع كمدي هاي قلها سرعة كعنكا أها قاشان له سرعة عثمان محمد جلة يركلا سدا وزير كي قاشان يجنا كنا نقضي الله ونحرسته عمر حاجي محمد يركلا أو كمدها وزير كي يرمها دبدا عمر عرتقالب لحري يدور الله ترين يو إن كعان كيس خومن لكن جنرال إسماعيل علي أبوكر وحوها نك دحم وغضي مركل في ريو وأدي جدا بالشدة الصومالية دي وخدمتها عدبا ماليه وكه الله يأخذ بدي وجدي وح كمدها عيد مرق تجي حرنت إسكولا بولزيا أما دكسي توابرك بوليس كأكويا لحمر ججب مجالد مقدشو halkaa ay tababar ku qaadanayeen dhalinyaro ka timid guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya waxaana uu kala sheekaystay sida ay laga marmaanka u tahay dhalinyaradu inay uga faa'iideeyaan bulshadooda aqoontooda oo markay ayagu wax kororsadaan ayagu isbartaan ayagu isdhexgalaan ay bulshada ka yimaadaan oo la laabtaan waxa ay barteen general Ismaaciil Cali Abuukar hadaladii uu ka jeediyay waqtigaas iskoola Boosio waxa kamid aha sharafiya runahan inaan saaka halkan idin kula kulmo idinka oo aan qabo inay maxay ahaayto kulankeena uu yahay mid runahan taariikha waayo waxaan qabaa inay tahay markii ugu horeysay dhalinyaro ka yimi gobolada degmooyinka wasaaradaha wakaaladaha hay'adaha kale ee dawladda ay halkan isugu yimaadeen kadibna booliska aan ka ku noqotay tababarada siyaasiga ah in lagu qabto oo aydu markaas kala faa'iideysataan idinka naftiinu marka ugu horeysa isbaratan warbixin kala qaadataan mashaakilkii aydu la kulmayseen idinka oo ah dhalinyaro mas'uuliyiin ah oo runtii uu
حلس ديرادي سارية هاي كل جنبة أنتي نهلك نشوكته فرسمادي اسمها كعان كقيبتين كجا ترتين إن يدون هلك عايزين نقطه فائدة وين إذا يدون كوكلا فائدة يستان وحي تاسر عنا وحوي إن يدون كفائدة يستان سمينار كان جود حالبة وأذكر نقطان حي هاي تقوله مرك أذكر نقطان ماله هي المسؤولين تأكى هاي ذي وأنا تدرس كما أنت هلكن وح كسب سنة كارين تدلني يرادك أختكن كعانك ودرس آدي آد أبلارن فنهان وقت دير بالله هذا الكرا وأنا لسه كوب كرا لا بضبط سمعت وح كم ما دانين هذا كديري يو آد وديرينا ما دمين نين إير كي يجينا كم ورتكين هذا لكن وح نقول ذا لدونا بروحه منفع لنا إنه كسب ورسنه هذا الكين dalin yaro kaalinteeda inta aynan kacaanka waqtiga nimke kacaanka aynan ka hadal waxay la tahay inaynu dib bal u yaraano dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waqtiyadii xilliyadii aynu soo marnay mar aynu u halgamaynay xurriyadda marna aynu ku jirnay waqtigii gumaysigu hoostiis aan ku noolayn waay gaashaan la sare allah u naxariiste abdirsaaq maxamed abu bakar waxa uu ka tirsanaa ragii dhalinyarada ahaa ee golaha sare ee kacaanka 69kii dalka ku qabsaday kacaanka ama afgembiga aan dhiigu ku daadanin waxa uu noqday wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta ee soomaaliya oo uu muddo dheer ahaa waxa uu ka qayb qaatay horumarka dhinaca waxbarashada dalka soomaaliya gaashaan la sare allah u naxariiste abdirsaaq maxamed abu bakar waxa uu noqday guddoomiyihii hoggaanka abaabulka xisbiga hantiwadaagga kacaanka soomaaliyeed isagoo ka qayb galay munaasabado kala duwan oo ay dadka soomaaliyeed isugu imanayeen ayaa gobolka banaadir inta aan laga dhigin gobollada soomaaliya 18 gobol gobolka banaadir waxa uu ahaa gobolka banaadir ee uu hadda yahay shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe oo la isku daray taasoo ka dhigan degmada baraawe laga bilaabo ilaa degmada aadan yabaal in gobolka banaadir ay ahaan jirtay markii dalka Soomaaliya 8 gobol ahaa iyadoo hadaba xilliga lagu jiro ayaa waxa dadku ay u ciidayeen Ciidul Fitri oo ay soo soomeen bisha Ramadaan golaha sare ee kacaanka xubnahoodu waxay aadeen gobolada si ay dadka ula ciidaan Allah u naxariiste gaashaan la sare Cabdirsaaq Maxamed Abu Bakar gobolka banaadir ayuu isagu kormeer ku maray waxaana uu tagay degmada Afgooye oo aan ka fogeyn magaalada Muqdisho xilliga gobolka banaadir ahayd dadkii oo aad ugu faraxsan ciidda ayuu kala qayb galay iyadoo waliba halka dadkii ku soo dhaweeyay oo ka mid ahaa xilligaas ninkii guddoomiyaha degmada ahaa oo Allah u naxariistay General Cabdalle Haaji Ahmed
هذا أيها الكهكة جديدي الله ونحرستي قاشان لسر عبد الساق محمد أبو بكر أو بلشدة كلاقي يبقل يفر حدا هذا الذي سي حلقاس وحكم بدها مانتا إما تنكن عنو نيمت هالكن كذا سو دوين تن سو دوين إسان عنو إذنكم مهادين أنه سيدان قلبك فران نو سو دوين إسان وحاي تهي أولا جيدة إن سيدي عادد وعينو أهيد مركي أينو فرحينو أو فرحلا أينو قبنو مركي أي دبقو إن هايستو إن أي هايد قدوميها قدقة سري إن شعبك صومالي دا أغدرو قديال كالاقايب غلا هادي دب هايستانا دبا تداس كالاقايب غلا وكفو جيان هادي أي فرحيان جارسيان سلان تيسا أي جارسيان قديال كاسو كلنا نولادان داد كاسو فرحادة وكنولي هاي اي اركان اومداسو ماشا اي مرايسو اي ادبك هايستا اي واناق اي قارين ان اي لقايب صدان او اي كلاقايب قلان تيساس انو هايدا انوسوس عنجرتي يا مانتا انوغو حانو امد ريجن كان بنادير انو مرايا ان ان عيدا رمضان ان ان اذن كلاقايب قلو هون اذن ارا هدو عيد واناقسان جال ليال اغانا قدوما سلانتي مدحوينها قدقا سارا ايهان بلية بيجين سيسيرين جال ليال وحان فيلا ايا وحكاستا او ينو دبال ديجينو وحي اوباهان تاها اينا ينو اسلقران نو معانها اولي ما انتا وحي ينو دبال ديجينا عيد عيدها كمد دين تا اسلام كو عيلة ده هاي عيد كمدة ينو دبال ديجينا oo aynu isugu hambalyeynayna isla markaas ma aha in iska keen marto oo ay noqoto sidii ciidii waligood bayna mar jiray waxa wanaagsan bay ila tahay inaynu iswarsano war ciidan saddexda sano soo wareegaysay oo ciidihii ay intee sawrada ahayd in soo mareysay iyo ciidihii ka horeeyay isla mid ma yihiin misamaa weli waxaad naga socotaan telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka 12ka October oo ah maalintii xukunka ay qabsadeen military-gii sanadkii 1969kii 12ka October oo aan dhig ku daadanin
رجاء منك أن عدد كذا أن ولكن كجود بني سيد مدعوينه جالسياد الله ونحرسته يو جنرال محمد علي السمتر الله ونحرسته جنرال حسين كل مية فرح الله ونحرسته يو وليبا جنرال إسماعيل علي أبوكر ونول عمر دير يا عفماد الله سيو يو وليبا الله ونحرسته كورنيل عبد الرزاق محمود أبو بكر وحوي لي ركله ويجون قلها سر كتري أو كمدي هاي جنرال أحمد سليمان عبد الله أو قديك السياسة دا قلها سر كتري أو نول وحن لنا عمر دير يا عفماد الله كسيو وح كلو كمدها رجي دلي يردا يحل جاس عثمان محمد جلة أو كونول دلك أستراليا وح كمدها الله ونحرسته عبدي ورسم إساق أو كورنيلها وح كمدها الله ونحرسته محمد عمر تشيس أو نقضي وزيرك ورفا فنتا حل جي أنا جو عن شقين يي وعن سجون وح وجريود كل يستقال بقولي سديتني تضبطي الله ونحرسته حوها نن هل أدق أو جو أن له مركل الله فيريو وزيرتي أنا جو أن لكل ما يدنا على وزارة ورفا فنتا يهانون إنت عدد وينها جنرال علي متان حاشي وحو كمدها قوله سرى كعنك الله ونحرسته محمود مرى موسى الله ونحرسته وحو كمدها قوله سرى موسى ربي لقوت وحو كمدها قوله سرى فارح وعيز دولة وحو كمدها قوله سرى داوديال مركل فيريو قودهان رقا قوله سرى انت ان كأوغهي وحا كنول أفر جنرال إيا لبا كورنيل تام عنيد وحي نغونيان لحق فوض ايا كنول شان يلا با تنكي سقال إيا توان كمدها وعي قريوتي لمنتود الله ونحرسته horanti 27kii golaha sare ee markay xukunka hayeen wax yar waxa la dilay saddex kamida ragii golaha sare ee kacaanka Allah u naxariisto general salaad gabeere kadiye iyo waliba general ayranshi iyo abdulqadir dhayl iyadoo ay ku sheegeen qoliyaha golaha sare ee kacaanka ee maxamed siyaad barre oo madaxweynaha oo aha in ay marin habaabiyeen dalka iyo dadka oo ay rabeen inay wax qariban waa sida hadalka u dhigeen laakiin Allah u naxariisto وليبا ورر دنبي ايا وحي شيغان عينانشي ان وحيابها لو هيستي اي كمتهاي مركي انقلاب كلا ابابولي ان دلكا ملترقو او قبصدو وحا رئيس الوزارة اها الله اون حريستي محمد حاجي إبراهيم عقال وكدب وحاي ورر كشيغيان ان عينانشي لو ترين ايو انو ورقلين سيين اي ان حالكو آنو قمرين ودولد او رئيس الوزارة كي اهي ايو مدحوينيه سبلد دون ايو ان لأفقن بيو وهذالدو سيدا لو ديقيو لكن بغل كوا بغل ارنكا مؤران كرنو gudahan marka la fiiriyo xilligii kacaanka wax badan ayaa loo tirinayaa inay qabsoomeen dad badanna waxay qabaan inaysan waxba qabsoomin dhibaato ay jirtay oo xogaa ay dad wax tabanayaan dabcan bini aadan hadii la yahay boqolkiiba boqol la moodo faraxsanaanayo oo qof walba wuxuu is oran karaa adiga waxba ka qaldan ama adiga wax laga qalday ama adaa dan gaar laga yeeshay laakiin gudahan marka la fiiriyo xaalku sida uu ahaa waxa u badnaa xaal quman walow ay jireen gobollada qaar oo culays tabanayay maaha gobollada oo dhan 18ka gobol maaha marka la fiiriyo gobolka Galguduud gobolka Mudug gobolka Nugaal gobolka Bari gobolka Waqooyi Galbeed iyo waliba gobolka Togdheer goboladaas dadka ku dhaqan iyo kacaanka way isfara saareen waxa loo tirinayaa sababtu inay tahay jabhadaha ayaa ka soo jeeday SSDF SNM iyo USC way jiraan gobollo xaalkoodu uu iska deganaa laakiin markii dambe lafteeda 89kii xagga Kismaayo culays ayaa ka yimid taas oo loo tirinayo General Aden Abdullah Gabyow oo ah wasiirkii gaashaandhigga in ay isqoomeen dawladdi General Maxamed Siyaad Barre oo isagoo ah wasiirka gaashaandhigga laga qaaday isbeddel kooban la sameeyay la geeyay Aden Gabyow ee wasaaradda dalxiiska wixii markaa ka dambeeyayna isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha ninkii noqday Maxamed Abshir Bacadle la xiray oo loo arkay inaysan kacaanka la soco karin taas waxay keentay in xagga jubada hoose culays uu ka yimaado oo dagaal uu ka dhaco la xiriira arintan wasiirka gaashaandhigga marka tabasho badan ayaa jirta waxyaabo badan ayaa jira hal barnaamij iyo labo lagu ma soo koobi karo laakiin marka la fiiriyo guud ahaan wax badan ayaa qabsoomay xagga gudaha iyo xagga dibadda sida dad badan ay qabaan محمد أحمد حاجة عقمدقة ووريها إمنكا إذن لسو عدسيني برنامج كان وحان كميدها دلن يردي كهول قشي راديو مقدشو وحان شغضة باللابي أنيغو سقال يتبن جيرا كوني سقال بقول يسديتنكي برنامج بضان أيان كقيب غلي و kusaabsan guud ahaan boqor marka dalka hadii ay tahay dhinaca wararka hadii ay tahay dhinaca sportiga iyo hadii ay tahay kulamada kala duwan ee dhinaca siyaasada qaybta wararka ayaa waxaan jeclaa bilana aniga lafteeda xusuustaa adinkuna ila xusuustaan bartamihii 80aadkii madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Allahu naxariisto General Maxamed Siyaad Barre iyo wafdi hoggaaminayo ayaa waxay u kicitaan dalka Liibiya halka ay martiqaad ka heleen madaxweynaha dalkaas ee Liibiya maalintaas warka labada iyo 15 daqiiqo aniga ayaa akhriyay oo madaxweynuhu ka dhoofay garoonka diyaaradaha codka cagta Haaji iyo muqaalka cagta Haaji bartamihii 80aadkii balan wada xusuusano
بدعوينا جمهورية الديمقراطية الصومالية جل محمد سياد برعية وفدي وقامنا يا أيامان تساعة دمركي يهيد كودي دور نمكان ببحي ذلك سوى بغشة وكعي تمي ذلك الليبيا بدعوينا جمهورية الديمقراطية الصومالية جل محمد سياد برعية ورئيس الأولية شيء قولك ما تشرف تيقرون كديورة ده هي مقالة مقدشة وحور في ديانك وشعقي إن بغشة ده وكتغي ذلك سياي كدن بيسي مرتقاد وكهلي دولة ذلك سي iyadoo muddada uu joogana kulamo iyo wada hadallo uu la yeelan doono hoggaamiyaha dalka Liibiya Muammar al-Qadhafi mar wax laga weydiiyay in booqashada dalka Liibiya kadib uu booqan doono wadamo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay inay suurtagal tahay inuu socdaalo ugu kicitimo dalal kale madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Jalal Maxamed Siyaad Barre waxa uu ugu baaqay shacabiga Soomaaliyeed inay si xilkasnimo leh u gartaan danahooda isla markaasina ay u difaacaan si ay ku dhahan tahay wadaninimo iyo shakhsiyad nadiif ah iyadoo uu yiri madaxweynuhu qofka aan lahayn shakhsiyad wanaagsan iimaan iyo diin uu la mid yahay qof aan jirin wuxuuna guud ahaanba ugu duceeyay shacabiga Soomaaliyeed khayr iyo barwaaqo madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Jalal Maxamed Siyaad Barre iyo wafdigiisa uu ka mid ahaa wasiirka dawladda arrimaha dibadda Dr. Maxamed Cali Xamud iyo mas'uuliyiin kale waxa garoonka dayuuradaha ku sii sagootiyay wasiirka koobaad ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Jalal Maxamed Cali Samatar gudoomiyaha golaha shacabiga Jalal Xuseen Kulmiye Afraax ku xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga anti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed Jalal Axmed Suleyman Cabdallah ku xigeenka wasiirka koobaad Jalal Axmed Maxamuud Faarax gudoomiyaal hoggaano wasiir waxaa gaawdiyal waa 1900 waa 1900 iyo 80aadkii bartamaheedii iyo warkamida wararka cagta haaji uu ka gudbiyay ee radio Muqdisho xilligaas dabcan muddo dheer ayaa ka soo wareegtay waa xusuus waxaan rajaynayaa biidni lahayn kariin barnaamijyo kale oo ka qayb galana inaan sidaas oo kale isu xusuusino guud ahaan ba dhacdooyinka ee dhacay iyo dalka Soomaaliya iyo waqtiyadii hore iyo barismaadka ay tahay in la xusuusto xogga dalka Soomaaliyeed heer wuxuu gaaray ciidanka cirka badda iyo dhulka Soomaaliya ay ahaayeen kuwa ka tilmaaman qaarada Afrika oo runta marka laga hadlo ee qaarada Afrika ay ogeyd amaba ay qabtay in Soomaaliya ay xog leedahay waxaa la yiraa mararka qaar wadamada ka horeyn kara dalka Soomaaliya xagga ciidanka waxay ahaayeen dalka South Africa iyo waliba dalka Masarida yaani cududa iyo geesinimada iyo dadnimada waa run hubku ma dagaalamo dadka ayaa dagaalama dadku waxay ahaayeen dan duntoodu ay fiican tahay dhiig lana oo dalkooda iyo dadkooda jeclaa walow hadda qabiil uu dhexgalay oo aan rajaynayo inay qabiilka ka xubsiibtaan oo ay halkoodii ku laabtaan waxaa nin jeneraal oo nooli ii sheegay in Mengistu Xeela Maryam uu yiri haddii la isku daro ciidanka dhulka ee Soomaaliya iyo ciidanka cirka ee Itoobiya Afrika oo dhan way qabsan kara waana ka adag yihiin taas waxay ku muujinaysaa in tusaale lagu soo qaato waa la arkay waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan oo addi sababa ayaa kaabiga loo istaagay taas oo la arkayay siday u xoog badnaayeen ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa ciidan nin kale oo jeneraal ah oo iminka nool wuxuu ii sheegay markii allaha u naxariistay jeneraal Daa'uud Cabdulla Xirsi uu taliyaha ahaa ayaa waxaa la weydiistay wadamada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Mareykanka inay ciidan soo tababaraan oo weliba la yiri ilaa 10,000 laakiin way ka cagajiideen ruushka ayaa arrinkii maqlay waxaa laga codsaday tiradii oo kale waxaa la yiri noo tababar ilaa iyo 10,000 laakiin ruushku wuxuu ku jawaabay waa midowga Soofiyeeti ogow 35,000 iyo ka badan baan idin tababaraynaa taas ayaa keentay in tababar xoog leh ciidamadeennu ay qaataan iyagoo ka yimid meelo kala duwan oo iminka Soofiyeedka burburay ka mid ah laakiin xilligaas hal waddan isku ahaa oo ay cirka iyo dhulka iyo baddaba iyo hubka noocyadiisa kala duwan jeneraal Maxamed Cusmaan Qaadi waxa uu ka mid yahay jananadii Soomaaliyeed oo iyagu tababarka ku soo qaatay dalka Raashiya 1965 ayuu noqday xidigtii koowaad inuu qaato ciidanka difaaca cirka ayuu ka tirsanaa isagoo weliba ka howl bilaabay magaalada Muqdisho kadibna waxa uu noqday taliye hoggaanada kala duwan ee ciidamada sida hoggaanka saraakiisha oo kaliya hoggaanka ciidanka kadibna waxa uu noqday inuu adeegta militaare ama u qaybsanaha dhinaca militariga uu ka noqdo safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad oo xilligaas wadamada gacanka ee lixdaaba oo isagu ka ahaa u qaybsanaha xagga militariga oo weliba anigu 1989-kii aan ku booqday magaalada Riyaad isagoo jagadaas haya laakiin waxa uu xil saaraa oo kale oo adeegta militaare ka ahaa wadamada Kuwait Bahrain Qatar Sacuudiga oo uu joogay iyo saldanada Cumaan iminka waxa uu ku sugan yahay jeneraal Maxamed Cusmaan Qaadi isagoo macalin ahaa waddanka Mareykanka gaar ahaan
قبل كا مينيسوتا مجالدة منابلس دور برنامج أيو جنون كإجلا قريب قلة وأقوم هذا علنيا إنه هذا اللفت هذا وعطسي أنا وجد بيجي ويجسوا جوابي كان كواحد ويدي أيضا كحوج ذلك الصوماليات أو لجوش اللي بحيد أفريقيا سدام ما أنت لجوس على كرا مركل الدنيا أيضا إلا دسه محله بعية محله جم مارمانة جنرال محمد عثمان قادي وهو يجوا جوابي كاد بربر كي دولدة كعان كصوماليات ديسمبر كوني سجال بقول سجاشنا يكي وحنو هذا وكسونا هي إنه كبح هي ماشي عين كحوق ذلك الصوماليات أود بدنا لون يقاني إذا كلباحة أفريقيا سيد بلوغو صاحب يعيد دفاع قرن صوماليا وحن كتلنيا سيد الصوص عطا وحاجرته حكمة وقت هو سيد السافتة هدي أرنجوين أسجا كوجوين وحن سيد أقول لي هاي صوماليا وحا صومرتي صدون سنة وخلاف اي دولة حمية هدا وحا إن قصو فوله دورشادي قرنك لباتن لباتن يو سنتك لباتن لباتن يكو وحا نو أركا إني تاي فرصد قالئة ولوغا فايدي سنكرو ديبودسك عيدنك ندام سن هدا باه وحا إلا قمان إن مدحوينها إي مسؤولين تكالا إن شاء الله كوكو ليسان دونان دور شادا إن النقدان دادا عدوه ودنك أقوان إيا كرتيلة آمن سن من نمدا إيا عدالد إن كوهو قاميان ومدى صوماليا مسؤولين تعصب صوماليا وإن سيحقر لآنا وغشقيان قابك اي ديب اوها وين الهايين معمولادا عيدم كقلبك سيدا اي دالك اياد الله مرايو برنامجيو لغو بدل ايو اما ديب لغو سو علين ايو حوغق عيدم كي هوري وحي كعافي ما تقوى عيدم اداس انت النظيف تكا او ان لغو هين وحفل دنبيه دا وان لو سميا تابو برو دقان علينا كو قبوبي iyana fadi dagaalkii lala galay cadawga 1977 cadawga xamashida waa in la xaqmariya sidoo kale ciidamadii ku shahiiday dagaalkaas xaqqa ayana waa in xaq siya heladood milisiyadka qabiil ee hubaysna ee dagaalka ahliga ah ka soo qayb galay وإن هبك اللغة ديغو لانا مريو قفل با وحو مدنيهي كما آن تالين ايو إن دبلو سميو أرقدش أما لا أبورو عولاد هرله إوا إن لو قدبو ديبهو شيسين إسعفين شاق أبور مدنمو إيو صومالي نمو دولده كوميرغار كاها اي صومالي مددي لباتان اي لحسانا وحي اسكو داي جيرين وحكا قابات كا ايوها غاچينتا عيدامادا اي ماليشيات كا حقان كاها اي هوبايسان كونا فيررسان دالك اوردان وحبا اسكو داي جيرين مدوال بانا هيربو سو غارسيجي أفر سنة كدوات حكمك وهيي مدان مدحوين محمد عبد الله فرماج وحال قرى هيي عيدما قهرة أولا قصوة تببرا قطر إيتوبيا إريتريا إيا تركيا دينا لغو بيرين يي عيدن كحوق دالك سومالي وحا كالو داعي هقانكي عيدن كحوق دالك سومالي ولا إسدام مريء ووحا لودي بسراكيل دالين يرع أو أن لهين وهي أرقنمو إيا أقون أقون تي لغوه قامين كري عيدا ندامسا ووحا هوري أغدعين الدونك هرمري مسؤوليين تعصب وإني سميان إسكو دفك دفتاة
ciidamadaas iyo kuwii horey u jiray, waana in la helaa miisaaniyadda ciidanka cusub iyadoo ay barbar socdaan isbeddelka caqiidada ciidanka, lagana saaro maskaxdooda qabiilka iyo kala qaybsanaanta, laguna wado casharro hanuunin ah ilaa inta laga gaarsiinayo caqiidada daacadnimada saafiga ah ee Soomaalinimada. Ujeeddadaas awgeed, tani waxay gacan ka geysaneysaa soo koobista tirada badan ee maleeshiyaadkii hore iyo in la helo kuwa aad u badan oo ka soo noqda Al-Shabaab, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay hoos yimaadaan dalladda Soomaalida cusub. Qorshahan marka lagu daro qoritaanka kumanaan shaqo la'aan ay ku haysato dalka gudihiisa, wuxuu gacan ka geysan doonaa in fursado shaqo la siiyo kumanaan kale oo qaxooti Soomaali ah oo ku soo laabtay dalka. Wahagaag, intii uu jiray kacaanku heeso badan ayaa la tiriyey oo lagu ammaanayo ciidamada, isla markaasina lagu sheegayo inay wax badan qabteen. Laakiin marka la fiiriyo dalka Soomaaliya, intii militarigu ay haysteen, waxaa la xusi karaa waxyaabo badan. Xagga dhaqaalaha, warshado aad u tiro badan ayaa ka hirgalay dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay shaqo ka heleen shaqaale aad u fara badan. Ardada jaamacaduhu waxay ahaayeen kuwa barta luqadaha kala duwan, iyo weliba marka la fiiriyo kuliyadaha kala duwan ee heer jaamacadeed oo kuliyadihii kala duwan ay ahaayeen kuwa ardadii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ay markaasi ay ka aflaxeen. Marka la fiiriyo dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo kuwa sare waa ay ku baaheen. Marka la fiiriyo ololihii horumarinta reer miyiga ee farbarashada la qorayo qoraalka af Soomaaliga la qoray, ayaa waxaa la baahiyey barnaamij ah in dadka miyiga jooga loo tago oo halkooda iyagu jooga xoolahoodii iyo beerahoodii la jooga lasoo baro af Soomaaliga sida loo qoro iyo sida loo akhriyo, maxaa yeelay way naga af Soomaali badnaayeen. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa loo diray dhammaan hablihii dugsiyada dhiganaya sare iyo dugsiyada dhexe sanadkaas 2017-kii lama dhiganin iskuul. Maamulayaashii, macallimiintii, ardaydii waa ay baxeen. Anigu waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waxaan dhiganayaa dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi oo ku yaalla degmada Warta Nabadda ama degmada Warrigley. Fasalka waxaan ka baxay 7-8 ayaan u socday, kadibna waxaan aadnay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas oo aan joogay booska Guulane muddo 7 bilood oo dadka la barayay ee af Soomaaliga, iskuul kastana meel baa la geeyey. Waa meesha iigu soo baxday Cagmadhige oo odayaasha tuulada jooga Guulane ayaa macallimiintu markay yimaadaan iyo nimanka kormeerayaasha waxbarashada waxay leeyihiin, aaway Maxamed, Maxamed ma joogo, nin Cagdhigaya maaha, waa u soconaya. Sidaas ayaa Cagmadhige daawadayaal iigu baxday ololihii horumarinta reer miyiga af Soomaaliguna taariikh xoog leh ayuu ugu leeyahay. Kadibna markii lagu soo laabtay Maxamuud Xarbi, ardadii iskuulada ayaa baahiyey, kadibna Radio Muqdisho, kadibna Universal. Sidaas ayaa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ay ku baxday. Dabcan markii magaca Cagmadhige baxayey, aad baan u dhuubnaa daawadayaal. Aad baad u mahadsantihiin. Macallinkii kacaanka, magacyo badan baa loo bixiyey macallinkii kacaanka, aabihii ummadda, horseedaha hanuuniyaha. Waxaa inta badan akhrin jiray magacyadaasi ragga u ahaa wariyaasha gaarka ah. Allah u naxariista Cabdi Xaaji Gobdoon, Allah u naxariiste Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Allah u naxariiste Axmed Xasan Sheekh Suufi Cilmi Cawke oo ah saaxiibkii gaarka, Allah u naxariiste dhammaantood. Iyaga ayaa khudbadda madaxweynaha ka hor magacyadaas iyo magacyo kaloo fara badanba ka hormarin jiray. Khudbad ayuu jeediyey horaantii 7-aadkii macallinka kacaanka Jaale Siyaad, Allah u naxariisto. Waxa uu kaga hadlay gumaystuhu marka uu ka tegaya dalka inaan waxba u reebin wax walba isagu dhankee noqotaba uu la tegay. Khudbaddiisii qaybo ka mid ah bal aan xusuusanno haye. Sida aad gidigeen u xusuusan karaysaan, isticmaalkii dalka haysan jiray wax alla wax uga tegay ma aynan jirin. Dhaqaalo waxba kama hagaagsanayn. Wax u diyaar garaysnaa talagal loogu talagalay in hore u kaciisa lagu dadaalo. Waxay u ahayd caado isticmaalku inuu dadka gumaysto dagaalka uu kala dagaalamo xagga dhaqaalaha iyo xagga cilmiga iyo xagga caafimaadka intaba. Nacam, inuu u diido tacliin dheer inay gaaraan, inuu u diido xoolo badan inay yeeshaan, inuusan danayn caafimaadkooda inay bataan isaga oo aan danka lahayn. Waxaa weheliya inaannu ku dagaal galno sidii aynu uga bixi lahayn wax aqoon la'aanta oo gidigeenno ma ay dhici karto inaan maalin wax ku wada baranno
لكن ilmaheena inaynu la doonano inay wax bartaan aynu na gaarsiino waqti ay ana isfahmi kara oo aqoontaas ay barteen ay isku fahmi karaan oo ay ku fahmi karaan qoomiyadooda inay daafacaan sharafkooda inay daafacaan noloshooda inay suubsan. waagaag daawadayaal ee barnaamijyo laba lagu soo koobi karo guud ahaan ba kacaankii October iyo waxyaabihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya ka dhacay siyaasadda gudaha siyaasadda dibadda dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo wax walba oo 20 sano ay jireen laakiin su'aal ayaa la isweydiinayaa ragaas way isu tageen ee military bay ahaayeen waxay ku heshiiyeen inay dalka qabsadaan xukunkiisa way qabsadeen ee kacaankooda kacaan barakeysan bay yiraahdeen dhibaatooyin bay sheegeen maantay oo aan joogna 2020 ragaas 25 ka dhibaatada ay sheegeen oo 100 jibaaran ayaa dalka Soomaaliya haysta maxaa hadaba la doonayaa maxaa loola yahay waa su'aal u fiirso qof kasta oo Soomaaliyo daawanayaan weydiinaya maxaa loola yahay rag isu taga oo aqoon iyo karti iyo dadnimo leh ee dalka Soomaaliya badbaadiya oo indha badan ay ku soo fooraraan kuwa u dhow iyo kuwa ka fogba bal hadda u fiirso aaway culimada dalka Soomaaliya aw aqoonyahankii dalka Soomaaliya aw baa mushtarkii dalka Soomaaliya aw dhalinyaradii dalka Soomaaliya xagee bay aadeen inta dhimata Allah u naxariisto inta maalin walba is eryanaysa ee gobolada iyo degmooyinka ku baahsan ee nin walba uu markuu bilaabayo hadalkiisa uu ku bilaabayo bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala muhammad oo la leeyahay war qofkani fiicana muurka iyo afkaan islahayn aw dadnimadii mise sheekadu waxay noqonaysaa ragna waa raggii hore hadalna waa intuu yiri mise gabadhii haystay Qadiija Hiiraan hadalkeedii baa rumoobaya raggii turuqyada adkaa oo tunka libaax lahaa tallaabo xumaa bedelay mid tacbaana oo aan ba tallaabsan karin daawade adigoo daawanaya waxaad ka fikirtaa mas-uuliyaddaadi iyo xilkaagi aaway dalka waa Soomaali dadkuna waa Soomaali ma lala yahay 25 wiil 25 oday 20 oday 30 oday 10 oday oo dalkan iyo dadkan badbaadiya su-aashaas jawaabteeda Soomaali ayaan ka sugayaa biidnillaahi kariim aniga lafteedu waa isku darayaa ee in aniga aan kow ka ahay dadka laga rabo inay dalkooda iyo dadkooda u heeliyaan aad baad u mahadsantihiin barnaamijkii intaa ayaan rabaa inaan ku soo qatimo waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka daawanayay intaanan ka bixin waxaa jira nin dhalinyaraa oo ka mid ahaa ardadeedii Jamaal Cabdinaasir dugsiga sare ee Jamaal Cabdinaasir reer Muqdisho ayuu ka soo horjeeday daawadayaal af Soomaaliga ayaan ka dhigi jiray anoo idaacadda ka shaqeeya Jamaal Cabdinaasir sare cilmi iyo adab buu ahaa macalimiintu masaari iyo waxay ahaayeen ciraaqiyiin iyo suudaani dhammaan carabiya loo dhigi jiray laakiin 3 luqaal loo dhigi jiray luqadda faransiiska luqadda ingiriiska iyo luqadda soomaaliga luqadda soomaaligaan u dhigi jiray oo af soomaaliga aad baan runtii xiriir fiican u lahayn ardada Jamaal Cabdinaasir dhammaantood meel kasta dunida uga sugan yihiin inan ka mid a oo ku sheegay magaciisa Anwar ayaa qoraal soo qoray iminka barnaamijkan daawanayaa buu yiri macalin muxuusataa buu yiri dugsigii Jamaal Cabdinaasir markaad macalinka noo ahayd ee idaacadda aad ka iman jirtay idaacadda maqaayaddu ay ku dhex tiilay ee quraacda wanaagsan lahayd iyo cabitaanka wanaagsan intaasuu soo qoray waxaan ilaahay ka baryayaa inta nool inaynu nabad isku aragno meelo badan oo adduunka aan tago ardadeedii waan arkaa waana jeclahay waanan xusuustaa mana lays iloobayo laakiin dadka dalka wax u bartow dalka iyo dadka hala badbaadiyo si gaar a waxaan uga cudur daaranayaa mudane aadan maxamed cali wasiirkii waxbarashada wasiirkii kalluumaysiga ee dalka soomaaliya dowladdii dhexe
وبرنامجك إجلا قيب جلي لها أوليبا استوديا مقدشة برنامجك كدوبي إن أنا صورت قال نقول حقنا إن أن سودا يو مقال كيسي هذا الكيسي مدن هذا محمد علي مركلة أيان كعذر دارنا يا إن أن سودا لكن برنامجك برنامجك لا أيان كقادن دونا بين الله كريم وحنوم هذا لنا يا حافز كمجال هذا مقدشة محمد عيسى كونا يو ninka dhalinyarada ee lagu magacaabo Khalid Maki iyo waliba Abdi Guuleed Abdi Salaad Qaari iyo waliba Abdullah Ahmed Noor oo aan leeyahay kaalinta aad barnaamijkan ka qaadateen waxaan kaloo si gaar ah ugu mahadcelinayaa farshaxankeena weyn al ustaad Amin Aamir oo ku sugan magaalada Edmonton gobolka Alberta ee dalka Canada oo barnaamijka si wacan igala qayb qaatay ee aan wax badan aan ka rabana aan ka helay waxaan kaloo mahadcelinayaa ragga barnaamijka ay gala qayb qaatay oo uu kamid yahay Bashir Abikar oo isagu kamida ragga iminka ka shaqeeya VOA magaalada Washington isaguna barnaamijka kaalin ayuu ku lahaa aad baan ugu mahadcelinayaa wiilkayga aan jecelahay Liibaan Cagbadhige barnaamijka qayb wacan ayuu ku lahaa oo waliba yacni waxyaabo badan ayuu arko la yaabo yira sidan miyey dalka Soomaaliya ahaan jiray sidan iyo ka badan buu ahaan jiray baan ku yiri baro dalkaaga iyo dadkaaga isagana si gaar ah ugu mahadcelinayaa أحمد داهر أفارق صاحبك أو معدلنيا برنامج كوحة صوت ساري عبدالله عبد المدير وحانا مرنا بإلوبي إنين دادالك يكرتدا إيو والالتين نمضو برنامجك إيقال قيب غارت في السميقان كينا عبد الحكيم الفقي ورنتي آد إيقال قيب غارت ماها برنامج كان وكلية برنامج جبضان أوهري وحان كلون أمهد علينيا صاحبك علي ناجي يبيباي وان ليه إيقان آد بعد ما تنتين يرشكا إنتان ويرهي إنتان أوينهي إنت جنكي داود يالوادمانتيني ملك استواج جوكتان تاني يو كلون دنبي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.